بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرنتي وناكسن داودياشي ندوني دا عيارها تيوب ميرو الباجوكتان كسور دوادة وركي ندوني دا قدو بحيسة بدان يالا بكو داوتان قدو بدا وركي ناندين كوهينا نواحا كاميدا زيدان او دربا اوچهستي حدق كاميدا صفكا ليفربول دونينا انو كان قلعادا سانتياغو برنابيو انترو هشي بدل كايكاردي بي اس جي او دكستي قرشاي كوسو قادن اي سو حدي غريال مدريد مايستر داريال جرمال توني كروز غريزمان او قرك او سارن انو كو بيرو بارسيلونا زيدان او سو افدوبان اي هشيس كي بارسيلونا مدى اي سو غيساي iyo xidiga Manchester oo ciyaara oo laga baqayo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karaan daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinaa aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid. Sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkaas oo dhameystiran. Xiriirka kubadda cagta ee Belgium-ka ayaa bartiisa rasmiga internetka waxay si rasmi ah ugu shaaciyeen xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Romelu Lukaku, bulldozer kareer Belgium isagu inuu san la tababaran kooxda sabab ku aadan dhaawac ninkan laga baqayo isla markaana xanuuno uu dareemayo awadeed. Lukaku ayaa sabtidii kulankii Manchester ee ciyaareysa laga waayay shaxdii Wolverhampton, taasoo ka mid ahayd kulamada lixaad ee koobka FA Cup ka, taasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United laga adkaaday. Waxaa lagu soo warramayaa ninkan inuu dhaawac dareemayo isla markaana arrintaasi awadeed looga waayay shaxda kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu hore u sheegay Lukaku inuu la dhibaatoonayo isla markaana xanuun uu dareemayo. Xaaladiisuna ay tahay mid aan xumayn, balse waxa uu sheegay inuusan ka qaybgali karin tababarka xulka. Lukaku ayaa lagu soo warramayaa maalmaha soo aadan inuu mari doono tijaabo caafimaad, taasoo lagu ogaan doono in muddada ay dhaawaciisu garoomada uu kaga maqnaan karo. Lukaku ayaa haatan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan kooxda Shayaatiin Ulxumar. Waxa wanaagsanaaday shabaqa soo taabashadiisa iyo waliba golasha u dhaliya kooxda Shayaatiin Ulxumar, isagoo sabab weyn u ahaa in kooxda kubadda cagta Manchester ay ka gudubtay kooxda PSG. Weli Manchester ayaa waxay sugaysaa kulan adag oo Barcelona koobka UEFA Champions League, kaasoo ka gudbayso Barcelona isla markaana ay ku aadi doonto semifinalka oo haddii Barca iyo Messigeed ay ka tallaabsadaan. Waqtigaasina muhiim buu u ahaan doonaa xidiga caanka ee Romelu Lukaku. Bulldozer kareer Belgium ayaa isagu haatan golashiisu ayuu aad u wanaagsan yahay isla markaana wuxuu ku jiraa waqti aad u wanaagsan. Tani ayaa laf dhabar u ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester, iyadoo dharbaxsho kale ku noqon karta haddii la sheego inuu ka maqnaan doono kulanka Barcelona. Tobraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa qorsheynaya inuu soo afduubto mid ka mid ah heshiisyadii sida weyn u sugeysa Barcelona tan iyo bilowgii xilliyareedkan. Oo Kedario ee dalkaasi Spain laga leeyahay ayaa ku warramaysa tobraha reer Spain isagoo inuu diyaar u yahay ninka isku wadanka yihiin ee Adrian Rabio inuu keeno kooxda kubadda cagta malaki isla markaana qadka dhexe lagu xoojiyo. Zidane ayaa waxa uu heshiis la gaaray maamulka isla markaana Florentino Perez ayuu ka codsaday ninkan in la keeno kooxda kubadda cagta Real Madrid markana beddel u noqdo ninka u dhashay waddanka Croatia ee Luka Modric, kaasoo isaga tegi doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isla markaana iska casili doona Santiago Bernabeu marka la gaaro xilliyareedka. Ninkan ayaa waxa lagu soo warramayaa in uu isagu heshiiskiisa dhacayo marka la gaaro bisha Juun. Rabio ayaa hore wuxuu u sheegay in uu isagu ka tegi doono kooxda kubadda cagta PSG isla markaana haatan uusan doonin in koox uu ku biiro. Taasi ayaa keentay maamulka camaaliqada Faransa inay ciqaabaan xidigan isla markaana ay ku amraan inuu la tababarto kooxda labaad. Rabio ayaa qorsheynaya isagu marka la gaaro bisha Juun inuu ku biiro kooxda Blaugrana, laakiin haddii aysan ka faa'iidaysan heshiiska dhexmaray Blaugrana iyo waliba xidiga Eric Abidal, sekreteerka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo waliba xidigan isla markaana lagu keenayo garoonka Camp Nou, in heshiiskii mabdayga ahaa uu burburi karo isla markaana ninkan uu xiran karo fanaanada malaki. Nadiga kubadda cagta ee PSG markii ay ka hartay koobkii UEFA Champions League haatan waxay bilowday sidii xilliyareedka dambe isu dhuudhuujin lahayd iyadoo doonaysa in saxiixyo cusub ay ka keento wadamada kala duwan ee Yurub, gaar ahaan kooxaha waaweyn ee ka ciyaara Yurub.
xilli Adrian Rabiot isagu isaga tagi doono PSG isla markaana ku dhow yahay kooxaha Barcelona, Real Madrid, Manchester United iyo koox kale ayaa waxa lagu soo waramaya in Toni Kroos isaguna u aadi doono dalkaasi Faransa isla markaana xidigaasi beddel u noqon doono. Ninka caanka ee Nasir Al-Khalifi ayaa lacag kasta ku raadin doona xidigan in uu geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG xadiiqada Lumaraa. Okay Dario ayaa sidoo kale waxay ku warramaysaa in PSG ay diyaar u tahay in miiska ay saarto lacag ka badan 80 milyan si ay u hesho maestrada xulka qaranka waddanka Germany. Waxa intaas dheer in PSG haatan diyaar u tahay mushaharka inay u kordhiso xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Malaki Toni Kroos oo da'diisu ay sii kordheyso isla markaana kor u qaadi doonto 150% mushaharkiisa. Isagoo og in lacagahaasi uusan ka heli doonin kooxda kubadda cagta Malaki maadaama da'diisu ay sii kordheyso. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska ayaa waxa uu ku soo waramayaa PSG haatan diyaar la tahay isla markaana xidigan lacagahaasi faraha badan ay suurtagal tahay in ay uu ku hungoobo isla markaana uu yimaado garoonka xadiiqada Lumaraa. Toni Kroos ayaa lagu soo waramayaa in haatan xilliyareedkan waqti aad u qurux badan uusan ku qaadanayn in qalcadda kooxda kubadda cagta Malaki isla markaana uusan diidanayn inuu ka baxo halkaasi, walow la filayo xidigan inuu ku biro horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo Chelsea iyo waliba Manchester ay si weyn u raadinayeen, walow Chelsea suuqa laga ciqaabay. Haddana tani ayaa Manchester United caqabad ku noqon karta sidii xidigan ay u heli lahayd isagoo lacagahaasi ka dooran kara Manchester United. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay heshay beddelka Mauro Icardi, kaas oo isagu khilaaf weyn kala dhaxeeyay maamulka kooxda kadib markii wakiilkiisa si weyn isku afdhaafeen isla markaana maamulku ay si weyn isugu dhaceen. Inter Milan ayaa waxay doonaysaa weeraryahan qatar badan isla markaana beddel u noqdo xidigaasi, iyadoo doonaysa inay ka takhalusto Mauro Icardi marka la gaaro bisha Juun ee uu furmayo suuqa kala iibsiga. Wargeyska The Gazette della Sport ee waddankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaya Inter inay ka warqabto inay waayi doonto xidiga dilaaga ee Icardi, iyadoo marka la gaaro xagaagana doonaysa in wadahadal haatanba ay la furto wakiilka Edin Dzeko, ninka u dhashay waddankaasi Bosnia, iyadoo doonaysa ninkan inay ka wada hadasho isla markaana waxay doonaysaa inay ku qanciso sidii loo keeni lahaa garoonka San Siro. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa haatan wuxuu doonayaa in uu isagu ku biiro koox weyn maadaama Roma xilliyareedadii ugu dambeeyay ay si weyn u dhibtoonaysay. Xidigan 33 jirka ayaa dhaliyay 85 gool 169 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Roma. Waxaa lagu soo waramayaa xidigan inuu diyaar u yahay isla markaana uusan diideyn heshiiska Inter haddii ay wanaajinayso mushaaraadka uu ka qaato kooxda kubadda cagta Roma. Ninkan haatan 33 jirka ayaa u diyaar ah inuu ku biiro halkaas isla markaana 2015 ayuu ka soo tagay kooxda City kadib markii boos uu ka waayay. Edin Dzeko ayaa tani waqtigaasi wuxuu bandhig cajiib la sameynayay isla markaana xilliyareedkan 12 gool ayuu la dhaliyay dhammaan tartamada oo idil, waxaana aad uga hooseeyay xilliyareedkii hore oo xuuli uu ku socday. Xidigan ayaa la xiriirinaya kooxa waaweyn marka uu ka tago Roma, iyadoona ay ka mid tahay Inter Milan iyo waliba kooxa kale. Warbaahinta dalkaasi Faransa ayaa waxay xaqiijinaysaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane uu isagu diyaar u yahay isla markaana maamulka Florentino Perez uu isagu ka codsaday nadiga kubadda cagta ee Real si degdeg ah u keenaan misan dalab rasmi ah ka gudbiya marka la gaaro bisha Juun uu furmi doono suuqa kala iibsiga weeraryahanka dilaaga ee kooxda kubadda cagta Madrid Sadio Mane. Laacibka reer Senegal horena loola xiriirinayay inuu ka hulaaliyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa tani waxay keeni kartaa in lagu harqiyo aga fara badan isla markaana ninka Senegaleska la geeyo garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan ayaa leh awood jirhaaneed oo aad u xoogan, xirfad gambis iyo waliba waxyaabo badan oo suurtagal uga dhigi kara inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Malaki. Majalada France Football ayaa waxay sheegaysaa in Zinedine uu si weyn u doonayo in laacibkan la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Mane ayaa xilliyareedkan qaabyareed aad u fiican ku jira isagoo dhaliyay 20 gool, isagoo haatan salaax ka dabaymid isla markaana horyaalka ay wada leh 17 gool, hal goolna waxaa sidaas uga sarreeya Aguero oo isagu kooxda kubadda cagta ee City u saftaa. Ninkan ayaa suurtagal inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Heshiiskiisu wuxuu jiraa ilaa 2023, laakiin wax dhib ah kuma qaadan doonto nadiga kubadda cagta ee Madrid in lacagahaasi ay bixiso isla markaana lacagaha madaxiisa dul saaran, taas oo kooxda kubadda cagta Malaki haatan xilliyareedka dambe ay doonayso in safkeeda ay ku xoojiso.
jirada aas ayaa waxay qirxisay war weyn oo ku saabsan mustaqbalka xidiga caanka Antoine Griezmann kaas oo isagu ka tagaya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid isla markaana ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la gaaro bisha Juun oo furmaya suuqa kala iibsiga waxaa jira heshiis laacibka reer Faransa kaas oo isagu ah in lacagaha madaxiisa dul saaran ee 200 milyan hoos loogu dhigay isla markaana horaba uga sii baarandagay isla markaana waxa uu ka dhigay 120 milyan hadii iyadu la gaaro bisha July waxana xidigan hore uga sii qorsheystay isla markaana Barcelona markii heshiiska saxiixay ka hor koobkii dunida 2018 wuxuu heshiiskiisa ku daray isla markaana ilaa 2023 ay u saxiixay kooxda isagoo 200 milyan markii saxiixay wuxuu doortay qodoba in Barcelona hadii ay timaado kaliya 120 milyan loo ogolaan doono inay ku baxdo tani ayaa waxa uu isagu tilmaamayaa in kooxda kubada cagta ee ninkan Rojo Blancos hore uga baarandagay lugoyadeeda isla markaana hadiiba hadhow isku dhacaan oo kale in aysan isagu saameyn mustaqbalkiisa Lokebe wadanka Faransa ayaa sidoo kale maalmo yar ka hor sheegtay in ninkan uu isagu ka tagi doono kooxda kubada cagta ee Rojo Blancos la markaana ku biirayo kooxda Blaugrana walu taageeray kooxda kubada cagta ee Blaugrana isagu xidigan si weyn uga careysayeen isla markaana markii uu isagu kaga baxay heshiiska isla markaana uu doortay inuu sii joogo garoonka kooxda kubada cagta ee Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano xilliyareedka 18 gool ayuu dhaliyay 8 gool oo kalena waa uu caawiyay 39kii kulan uu ciyaaray warkeena dunida ciyaaraha tuubanaga intaaniga Cabdi Qadir Qays ka idin soo saareen tan ku kulmi doona sidaas